السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا داوانيسا idilkiin baa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena waa barnaamijkeena habeennimo waa barnaamijka labaad maanta waa Arbaca taariikhduna ay tahay 21 bisha Febraayo sanadka 2024 hadaba barnaamijkeena waxaanu idinku soo gudbin doonaa qodobo aad u xiiso badan marka ugu horeysa waxaanu ka hadli doonaa shidaalka Soomaaliya oo warbaahintii Carabtu hadda ay leedahay waxa la soo saarayaa dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno 2024 waxay soo kale leeyihiin warbaahintu gacan amni ayay hadda Soomaaliya gashay shidaalkeedana way la soo baxaysaa maxaa loola jeedaa heshiiska Soomaaliya maanta baarlamaankeeda uu ansixiyay iyo golaheeda wasiirada ee ay Turkiga la gashay marka halka maxaa ka muuqanaya Carabtu ma walwalsan yihiin mise xaasidnimo kala ku jirta sidee wax u jiraan hadaba mawaadiic laga qoray sheekadan ayaan idin la wadaagi doonaa sida wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay saacadihii la soo dhaafay waxaa kale barnaamijkan idinku hayaa القسام وعاو soo dhigtay video ay nagta kaga gelinayso Israa'iil iyadoo gubaysa taangiyo soo kale kuwa qoryaha meelaha fog ku laynaysa hoobiyayaal ku garaacaysa marka caawa ziyaaradaas iyaduna way jirtaa waa tagi doonaa waa ka sheekayn doonaa laakiin marka hore sida ay wax u jiraan qodobka kale ee barnaamijkan idinku hayo wuxuu yahay tuulo ku taala wadanka Britain ayaa dadka degan waxa loo sheegay inay iyagu yihiin madfaca ugu horeeya ee nuclear-ka ee Ruushka ka imaanaya halka uu soo salaami doono dadkii waxa ku dhacay argagax iyo cabsi walibana waxa lagu yiri waqti kasto ayuu Ruushku soo duqeyn karaa saacad kasta tuuladaas maxay tahay muxuu Ruushka ku arkay tuulada Ingiriiska ku taala uu doonayaa inuu gantaalaha ugu horeeyo nuclear-ka uu ku dhufto haddaba warbixin cajiib oo sheekada laga diyaariyay iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halka waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay kamid yihiin kuwa maqaarka kuwa carruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halka ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan waxa intaas dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka dadka Soomaaliyeedna si gaar ah ula shaqeeya haddaba bulshada meel kastoo aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareenayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaalada caalamiga ah ee Ria Money Transfer Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 wadan oo caalamka waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeysa dirista lacagaha ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer wixii faahfaahin boqolaanta kuugu dhow ee IBS bangi kulanti wanaagsan khiyaare meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aanu idinku hayno macluumaad aad u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa haddaba saacadihii la soo dhaafay warbaahinta inta badan kuwa Carabta iyo waxa qabsaday sheekada ku saabsan heshiiska baarlamaanka Soomaaliya uu isku raacay uu aqbalay iyo golaha wasiirada ee ay 8 Febraayo wada saxiixdeen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga waa cajiib heshiiskaas haddii barnaamijkeegii hore waa kaga hadalnay faa'iidada labada dawladood waxa ay ka kala helayaan waxaas waa ka sheekay laakiin hadda sheeko kala soo baxday oo heshiiskan saameynta uu ku yeeshay Carabta ayaa idin haya waa yaab marka
qaar ka mid a waxaa jira warbaahinta carabta ee iyagu aada uga hadlaa arrimaha shidaalka. waddan hebel shidaalkiisii hoos u dhacay, kaasuu sii kordhay, kan uu sii kordhay, maadaama dowlado badan oo caraba dhaqaalahooda uu ku xiran yahay shidaal. marka waa cajiib. marka dhowr warbixinood oo sheekooyinkan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. marka ugu horeysa journaalka la yiraahdo Ad-Daaqa ee isagu aada uga hadla arrimaha tamarta shidaalka iyo waxa kan, ayaa warbixin uu qoray wuxuu ku sheegay dowlad carbeed ayaa waxa ay kusoo biiraysaa liiska dowladaha shidaalka dhoofiya dhammaadka sanadkan 2024. haddaba warbixinta markaa wargeyska way sii socotay. waxaa leeyahay sida la filayo dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno 2024 waxay ku biiri doontaa dowlad carbeed oo cusub liiska dowladaha soo saara shidaalka. haddaba dowladaasu markaa maxay tahay? waxaana la sheegayaa in ay haysato kayd shidaal oo aada u fara badan. dowladaasu marka waxay leeyihiin waa dowladda Soomaaliya. marka hadda waxaa socda dadaaladii shidaalka lagu soo saarayay. hadafka ugu weynna waa shidaalkaas in la soo saaro oo dabayaaqada sanadkan, isla sanadkanna Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha shidaalka soo saaraya. haddaba wargeysku wuxuu leeyahay waxaynu soo xiganay taqaariir iyo warbixino kala duwan. waxaa ka mid ah wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbixin siiyay journaalkan. sidoo kalena warbixino kale ay ka heleen shirkadaha ka shaqeynaya arrintan in markaa Soomaaliya shidaalkeeda uu yahay gabagabo uu yahay. waayahay marka waxaa leeyahay marka Soomaaliya shidaalkeeda waa la soo saarayaa dabayaaqada sanadkan 2024. marka waxay leeyihiin sidoo kale Soomaaliya waxay gashay gacan aamin ah. macnaha Turkiga waxyaabaha waaweyn ee Soomaaliya uu ka caawin karo waxaa ka mid ah inuu xeebaha u ilaaliyo iyo badda kaliya maahane shirkadaha qodaya shidaalka oo maaragtay shidaalka ka shaqeynaya waxay u baahan yihiin ilaalay u baahan yihiin nabadgelyadooda. waxaa weerari kara kuwa burcada, waxaa weerari kara kuwa kale oo dowlado kale oo soo adeegsadeen oo khatar gelin kara amnigooda. marka Soomaaliya waxay leeyihiin way waafaqday meeshii ugu fiicneed. hadda shidaalkeedana way ilaashanaysaa oo Turkigu waa u ilaalinayaa, baddeeda waa u ilaalinayaa, ciidankeeda waa u tababarayaa. marka hawshaas waxay leeyihiin waa hawl isku dhamaatay leeyihiin, si fiican isugu dhamaatay. waayahay warbaahintii Turkiga ayaa iyaguna sida ay ugu faraxsan yihiin in Soomaaliya ay maaragtay Turkiga heshiis noocan ah ay la gasho. Turkiga marka isagu faa'iido badana ugu jirta hawshan. waxaa ka mid ah leeyahay shirkadaha ganacsiga khayraadka badda, waxyaabahaasoo dhan ayay Turkigu maaragtay Soomaaliya iyo iyagu ay ka wada shaqaysanayaan. badda ayaa laga faa'iideysanayaa. wixii markii hore badda iska dhici jiray oo ku habsan jirayna waa laga ceyrinaya, waa laga raacdeynayaa. haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga ee la yiraahdo Anadolu ayaa waxay qortay Soomaaliya waxay haysataa kayd shidaal oo aad u ballaaran oo weyn, oo waxay leedahay oo cajiib ah oo aan horay dowlado badan aysan haysan. Soomaaliya waxay sidoo kale ka noqonaysaa Afrika 3. Afrika oo dhan waxay ka noqonaysaa 3 marka laga reebo Nigeria iyo Libya. Libya iyo Nigeria kaliya ka horeeya. Libya horeysa, Nigeria 2 ah. Soomaaliya waa number 3 Afrika oo dhan. marka waxaa leeyahay waxaa ku jira Soomaaliya 30 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. oo markaa Soomaalidu waxaa leeyahay 16 milyan oo qof waaye. shidaalkooda iyo wuxuuda hadday la soo baxaan haddee waa dad horumar samey kari leeyihiin Turkidu. marka waxay leeyihiin ciidankeenu wuxuu ka caawinayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda in shidaalkooda iyo hawshooda ay ilaashadaan.
marka shirkadaha shidaalka aadka uga shaqeynaya waxaa ka mid ah shirkadda Texas laga leeyahay ee Mareykanka oo aad uga shaqeynaysa sida warbaahinta hadda lagu leeyahay marka waxyaabaha faa'iidada marka Soomaaliya oo heshiiskan uu yahay arintaa waay xataa Al Jazeera ayaa ka hadlaysa maanta oo leh Soomaaliya waxay heshiis la gashay Turkiga si loogu ilaaliyo biyaheeda gobolka waxaana loo dhisi doonaa ciidan badeed Al Jazeera iyo wakaaladihii wararka iyo kulli macnaha xadadka ama waxa dhacay maanta inay wax weyn yihiin halkaas ka garanay Soomaaliya maanta baarlamaankeeda iyo dawladda heshiiska ay aqbaleen inuu adduunyadu wax weyn ka yahay sababtoo ah Soomaaliya maalgashi badan ma jirin shirkadaha xataa shidaalka kalsooni amni ma haysanin oo maartay kaga shaqeynayaan qaabkii wixii oo dhan marka dawladda Soomaaliya marka waxa leeyahay way asiibtay Turkiga inay tiraahdo badeena adaa ka mas'uul noo ilaali marka shirkadahaasuna kalsooniga ku qabaan Turkiga dawlad weyn awood leh wixii meesha yimaada nagta ka geli karta waay marka hawshaas marka way isku dhamaatay Turkiga isaguna xogaagiisaas meeshaas isaguna shirkadihiisa iyo hawlihiisaas uu qabsanaya argoosatada iyo wixii uu rartaba Turkiga argoosatada aad u jecel yihiin aleeri marka awalba Iiraaniyiin iyo waxa ka Hindi inta timaada iska daldalanayeen marka hawlahaas marka ayaa soconaya marka wararkii ugu dambeeyay heshiiska ee soo kordhay intaasaan marka uga gudbaynaa shidaalkaas carabtii waxa leedahay Soomaaliya shidaal ay soo saaraysa 2024 dabayaaqadiisa xaaladooda waa barabar way ka horeeyaan xataa Imaaraadka iyo wadamada badan oo hadda gabgabta meelaha ku haya shidaalka Soomaaliya ka badan adduunka number 8 ku jirta numberka 8 waa kaas ahaasay leeyihiin hadda waxa uga sii daranba Soomaaliya gacan aamin gashay oo awal Soomaaliya gacan aamin goodir waxay islaayeen waxba ma soo saara karto Soomaaliya laakiin hadda waxay aamineen heshiiskan inuu Ilaahay waafajiyay madaxda Soomaalida oo Turkidu ay la galeen marka hawshaasna halkaas marka ayaduna ay martay qodobkaas marka wuxuu ahaa qodob cajaa'ib leh oo runtii Soomaaliya yididiilo iyo maartay horumar noo ifinaya waxba noo ifaaya marka waxaasna Ilaahay ana la garab galo marka hala ducaysto hawshaas marka qodobkaas halkaas kaga gudbaynaa Gaza iyo sheekadii ku saabsaneed videoga caawa aanu ziyaaran doona sheekadiisa ay soo direen Al-Qassam waa u gudbi doonaa laakiin sheekada kale cajiibka ee caawa barnaamijka ay kugu soo gudbinayo waxay tahay wadanka Ingiriiska tuulo ku taala ayaa waxa la soo sheegay inay number 1 u tahay Ruushka meesha ugu horeysa ee madfac inta soo rido Ruush nuclear uu ku dhufana halkaas waa leey number 2 Ingiriisku waa necab yahay Ruushka Ingiriiska aad ay isu necab yihiin number 2 tuuladaas waxa ka jira wax Ruushka uu jeclaystay ma haddaba marka sidee wuxuu jiraan atay telefishinka Al-Arabiya wuxuu leeyahay tuulo ku taala wadanka Britain ayaa waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa ee la duqeeyo dagaalka saddexaad ee adduunka sababtu markuu maxay tahay meesha loo duqeynayo warbixinta marka way sii socoto waxay leedahay xaalad cabsi iyo argagax ayaa waxay soo food saartay dadka ku nool tuuladaas yar ee hadda xaaladeedu iska degan tahay oo dadkeedu dad nabadgelyo iska yihiin dad aan tiro badnayn ay yihiin tuuladaas marka dadkeedii waxaa loo sheegay inay iyagu yihiin meesha ugu horeysa ee nuclear uu ku dhici doono dagaalka saddexaad dadkii marka waxaa galay cabsi haddaba marka waxaa leeyahay warbixintan waxaa faafisay jariirada la yiraahdo Metro ee wadanka Britain ka soo baxda waxaana ay sheegtay jariirada in wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka in ay sheegeen iyo ciidamada boqortooyada Britain inay u diyaar garoobayaan in magaaladaasi ay noqon doonto number 1 kadib markii halka ay geeyeen sida la yiri bambooyin wax badan ka awood badan nuclear ah
kuwii lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaki ee waddanka Japan. haddaba marka waxaa leeyahay sheekada way sii socotaa. waxaa ku sugan tuuladaas saldhig ayaa ku yaala military. wuxuu 80 mayl ama 130 kilomitir u jiraa dhinaca waqooyi bari ee magaalada London ee caasimadda ah. marka waxaa leeyahay waxa uu sidoo kale 25 mayl u jiraa ama 40 kilomitir waqooyi bari magaalada la yiraahdo Cambridge. haddaba halkaa waxaa ku sugan 4,000 oo askari oo Mareykan ah iyo 1,500 oo shaqaale ah oo iyaga u shaqeeya oo isugu jira Ingiriis iyo Mareykan. marka waa fahamnay sababta magaaladaas loo weerarayo, ujeedka laga leeyahay iyo waxa ay tahay. magaalada marka magaceeda waxaa la yiraahdaa sida sawirka ka arkaysaan Lakenheath la yiraahdaa. magaalo yar waa tuulo yar. marka meesha ilaan macalinka weynaa saldhig ku samaystay, bambooyin nuclear iyo alaabo ku kaydsaday. marka halkaas 4,000 oo askari oo joogta Mareykan ah, 1,500 oo u shaqaysa waxoogaa Ingiriis inta kala Mareykan yihiin ayaa jooga. ilaan magaalada tuulada dhan baa waxaa degan Mareykan oo maaragtay bambooyin iyo nuclear iyo wax soo dhigtay meesha. marka Ruuskuna wuu og yahay waxa meesha loo soo dhigtay gantaalaha iyo bambooyinka inuu asaga yahay. marka yaa lagaaga hormarin waay yadda koobaad haddii lagaaga hormaro waa wareeraysaa. marka Ruush waxay isku raaceen Ingiriiska meedihiisa leeyihiin meesha ugu horeysa dagaalka saddexaad ee nuclear lagu dhufanaa waa tuuladaas Ingiriiska ku taala oo macalinka weyn uu saldhigga ka samaystay. marka meeshaas marka waxaa lagu maleegayaa wax Ruushka ka dhana asaguna marka waa ogyahay la leeyahay. marka waa arki doonaa adduunyada dagaal saddexaad ay u xidhxidhanaysaa oo laga baqayaa oo maalin walba dadka lagu cabsiinayaa. laakiin umuurta Allah ayaa iska leh, adduunkan isagaa maamula. wixii marka Allah uu ogolaado baa shaqeynaya. marka gaalo waxay rabtaa iska sheegto. waayahay qodobka kale ee barnaamijkeena marka aanu ku eegayno wuxuu yahay dagaala wuxuu ka socday saan idin sheegay maalmahan xay zaytuun xaafadda la yiraahdo ee Gaza. waxaa idinku yiri nimankii markii lagu soo kululeeyay Khan Yunis ay fooda gelin waayeen oo ay ku soo baaba'een oo saraakiil hadhiin ciidan hadhiin wax walba ay ku waayeen diyaarado kulli nagta looga dhigay ayaa haddana waxay yiraahdeen waxaan soo helnay xog ku saabsan xay zaytuun inay saldhig muhiima u tahay nimanka ugu sareeya hubka iyo waxa kana meesha lagu kaydiyo. marka meeshii tageen. marka meesha laftirkeedu marka ciyaar ma ah. maalmahan oo dhan marka nagta la isku hayo wataa idin sheegay naaru meel qabow ma leh, meel walba waa kulushahay. marka Shujaaciya iyo Jabaaliya ka soo carar tag maxay ahaato Khan Yunis ka soo carar. marka hawshan xay zaytuun ayada marka ma joogaan miyaa wiilash Al-Yaasiin ka wata waa joogaan. hadda marka maalmahan oo dhan marka waxaa socday sheekooyin ku saabsan intaasaan dilnay intaasaalna la ka dhaawacay saan waaye. laakiin caawa waxaa la soo dhigay videogii ugu horreeyay xay zaytuun wixii ka dhacayay maalmahan. Al-Qassam wuxuu iyagu waa itus oo itaabsiyaal wixii maalmahan oo dhan meesha nagta la isku hayay ayaa caawa qayb ka mid ah loo keenay. marka videogan marka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. qaybta koowaad waa taangiyo la burburinayo Al-Yaasiin nagta sida loogu wada la baabi'ina. midda labaad oo la yaab leh waxa waaye oo dadku oo maaragtay General Faiz Duweri oo laga wareysanayaan maqlaay wuxuu lahaa waxa la yaab leh oo adika videoga ka arki doontaan meelo duleelsan oo guryo dhexdooda ah ayay Yuhuuddu waxay saarteen qoryo dadkay ka tooganayaan. marka waa meel yar oo duleel ah qoriga bas ka soo jeeda dad u tooganaa qoryaha meelaha fog wax looga toogto waay. nimanka marka Al-Qassam qoriga ay haystaan waa cajiib la leeyahay. Yuhuudi meesha yarta ku jiray ee dadka tooganay asagiya duleelkii inta loogu galaa nagti laga gelnaa. Yuhuudi way yaabeen waxay leeyihiin qorigan kiina ka cajiibsan muxuu
marka duleelka yarka ah oo uu qoriga la soo fuulay ayaa inta xabadii loogu geliyaa meeshii lagu dilaa waa cajiib moogtahay waxyaabaha marka la yaab kale ka mid tahay videoga ku arki doontaan waxaa sidoo kale videoga ku arki doontaan markay xayi zaytuun soo galeen iyagoo infantry oo lugeynaya ayay waxay ku bilaabeen alqasaam hoobiyayaal la dhicin nag askartii oo marka koox u socota meelay ku gambadaanna jirin oo meeshu barxad tahay ayaa waxaa hoobiya raaxada looga qaaday hoobiyahana waa taqaanaan dee waa firdhiso markaasoo kulligood wax dhintay wax dhaawacma ka dhigay isla markii marka waxaa arkaysaa diyaaradihii helicopterka ah oo dhaawacyadii kala guraayo soo cararaya iyagiina laftooda way baqayaan oo maalin hore diyaaradda helicoptera laga riday marka video cajiibkaas waaye markaasaa soo daawataan waa isku soo noqonaynaa waa ii soo sheegi doontaan ziyaaradaasaa jirta caawa nimankii nagtaa laga geliyey dadka nagu cusub waa ziyaarada la sheegaa waa linkii lasoo dhigayo qeybta commentiska halkaas oo aad ka daawan kartid wixii ay soo bandhigeen kataa'ibul qasaam saacadihii lasoo dhaafay barnaamijkeenii habeennimo khiyaaray meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan inta aan mar kale kulmayno haddii alla idmo nabadgelyo